gobolka Hiiraan waa samacalin 27 sano isagoo indhaha la soo saaray arday badan oo xifdisan quraanka kariimka isagoo ku jira da'da 14 sano ayay miina la qaraxday sanadkii 1999kii wuxuuna ku waayay labadiisa indhood asaate waxa uu go'aansaday isagoo indhaha la in uu barto quraanka kariimka Alla subhanahu wa ta'ala ayaana taas u fududeeyay oo qalbigiisa ku beeray inuu xifdiyo quraanka kariimka markii uu xifdiyo quraanka kariimka waxa uu mar kale go'aansaday inuu sii faafiyo kalaamka Alle waxuuna furay malcamad lagu barto quraanka kariimka si uu u soo saaro macallimiin badan oo iyaguna xaafidul quraan ah shani kowdi ayay igu dhacday bahasha la yiraahdo meenado anta taagi baabuurta loo dhigo taas ayaa aragayda aan ku way anigoo markaas da'deedu ay tahay 14 sano kadib quraanka waagii hore maanan garanaynin ilaa xoogaa farta iyo waxa la yiraahdo khamiis ama caama iyo farbar waa farbartay laakiin quraan badan maanan garanaynin kadib 3 sano kadib burburkii ayaa waxa Ilaahay makaniyay iguna hanuuniyay asaana ku mahadsan in aan dib u raadiyo quraanka kariimka ah dugsi quraan ayaan tagay sidaas ayaan quraanka ku raadiyay ilaahayna i waafajiyay in aan quraanka min bilow ila dhamaad aan xifdiyo sidaas ayaa kadib quraanka hadii aan bartay abaal ka gaare waxa waaya dad badan oo igu kaalmeeyeen jazaakumullahu anna khayran jazaakumullahu khayran kadib markay waxaan baray waxaan gudu galay in aan dugsi quraan ilmo quraan aan baro hadda waxaan u maleynaa dugsigan hadda aan joogo quraanka wuxuu oodan yahay ilaa 27 sano oodan yahay intaas ayada ah alaan hadda waan joognaa ilaahay fadligiisa haddana cilmi ayaan akhristay kutubtii naxwihii fiqhigii tafsiirkii axaadiistii funuuntii cilmiga ayaan haddana ilaahay waafajiyay inaan dib u raadiyo tii ayada ahayd ciyaalkii wuxuu ilaahay waafajiyay qur'aanka aan baray inaan dib haddana u baro culumtii kale ee diinka u lahaa inaan dib u sii raadiyo ilmihii aan baro waana alxamdulillah ilaah baa ku mahadsan raggan hadda fadhiya ka mid ah hadda waxaan baranaa fiqhi iyo naxwa hadda baranaa luqadii ilaah baa ku mahadsan daydo ilaahay fadligiis waxa waaye xilligii aan bilaabayay oo laga joogo ilaa adiga 22 sano ka hore kadib ilmahaasi way badnaayeen xilligaas waxay ahaayeen ilaa 12 anigu ay ahaayeen kadibna 100 kama hoos marin ilaa 15 sano 100 cun kama hoos marin caqabado way jiraan wax badan oo dhamaa jiro caqabada haddii aan la kulmay ima qalbi jibinin sida indhalaantiiba markii horeba aan ugu dhiiraday in aan barto dadna baro ayaysan ii qalbi jibinin inaan wixii caqabado ho imaadana aanan insha allahu aan gaabinin shaqada ayada intii ilaahay waafajiyay in badan qur'aan ka mid ah way xifdiyeen ilaa xilligaasi xilligan dugsiga allaan ugu oodan yahay caqabadahee ee wax aan loo joodin oo wax la baraayo way iska jiraan caqabado badan way jiraan laakiin uma caqabada ida uma fariisanin sidii aan ku wadaa weli hadda waxaan u rignay waxbarashada hadda waxay u badatay arday soo baxday dugsiga hadda gacanta ku hayso anigana hadda hawshaydu waxay noqotay daraasaynta cilmiga sidoo kale dadka aragga naafada ka ah ayuu ugu baaqay inaysan rajo dhigin oo aysan nolosha ka quusan dadaalna ay sameeyaan Alla subxaanahu wa tacaalana uu la jiro waxaan soo jeedinaa intaa horto lixdooda lixaad waysay waxaan leeyahay ha qalbi jabina intiiba ee waxa waaye aad islaanimada haysataan iimaan haysataan waad nooshihiin nashaadaadka diiniga ah oo culumta diiniga lagu baranaayo ama qur'aan ha la xifdiyo ama macno ha la goobo ha ka gaabinin ayaan leeyahay qofka waxa waa intuu nool yahay wuxuu haystaa fursad uu haystaa qofka ilaahay xusaayana wuxuu la mid yahay qof nool qofkan ilaahay xusayn qof dhintay la mid yahay saas nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam TV-ga shabeelle ayaa ku booqday mid ka mid ah masaajidada degmada Farlibeex ee gobolka Hiiraan halkaas oo quraanka ku baro tira arday ah asaate waxa uu inoo sheegay in masjidkan uu ardayda quraanka ku baro inuu aad u burbursan yahay maadaama la dhisay sanadkii 2006
burbur aad u xoogan oo ka muuqdo waxa uu sidoo kale noo sheegay in maalin maalmaha kamid ah isagoo ardayda 10 u dhigaya uu ku soo dumay waxa uuna codsaday in masjidka loo dayactiro ama loo dhiso duqso quraan si uu u sii wado soo saarista arday xifdisan quraanka kariimka ah dhalaanta way dhib badan tahay waxaad soo qaadayso iyo waxaad dhigayso waxay u baahan yihiin in meeshii la fiiriyo halkaad wax ka qaadayso waxay u baahan tahay in la fiiriyo meeshaad wax ka soo qaadanaysaan waxay u baahan tahay in la fiiriyo u baahan tahay labadaba qof aan haysanin haddana maca daalika kula nool sida adiga aad u nooshay oo kale الحمد لله إله باكو مهدسن المسجد كان هدا أن جوغنو أن واو وحد وحالا ديسي لما كون إيا اللح ديال ديسي ضيع بدن اللو قتاقي مركا لديسي البابيه وحوال وحاف هاي إيقو أهلا قتاقي مركا مسجد كان واد ديا عيا هاي وحاد عدي أيان دويد أنقو عيال كي أنقو وحكو بريني إنقو قايب كم إذا إيصار رقضي نحن نكون عدي عدي أنقو وحبرا أي waxay ugu soo kordhay bulukeeti korka soo fuqay masjidka waa dayacay albaabaha way guriyeen dirshada way guriyeen baahi badan uu qabaa banaanka waxa ugu oodan ood oo geedo duur laga soo guro ku oodan dirbi male dameeraha soo gala waxaan codsanayaa dadka mutadawiciinta in ay hadii Ilaahay yiraahdo masjidkan wixi ay wax ka qaban karaan arrimahaas ayaga ah insha Allah ta'ala in baahidaas ayada ah nagala qayb qaato Abdulqadir Daawud Zeeko Radio ITV ga Shabeelle degmada Farlibaax gobolka Hiiraan